أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام جيج او مالن كميس ات تاريخ الاسلام كبلي لما سفر تمي كويتي يكون افر بقول افرت نيو كويت اسنت كي جيريدا اسلام مركزنا وافوكسن تومنكي بلي تومنات لما كون تمي سغالكا ما بميلن كبلا وانا تفسير كي قران كريم كو او كجرني ايدا سيدات سورة البقرة. إلهي سبحانه وتعالى مبأري، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كسيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم، كلما أضاءت لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، ما بحق بني ونؤو أغاذان آذي ذو قرآن كريم كأه قاب أندرير كيس انتو سكشاك يو صدق الله ولد كواد ومؤمنين تي إلهي سبحانه وتعالى إيمان قلبش القليي ما بحق شاكني شان آيضاد سورة دان كميده وكبل آوذان أول كسورة دا مايكلا معنى قرآن كشاكي نمن كان كافرين تلارو وإلهي سبحانه وتعالى حقوق ذي أصب كلها يديدين إيونا لما آيضا ذا كشاكني إلهي سبحانه وتعالى سورة دان ولد سيدهاد أصب كشاكي وقرآن كان حق أرارو ما بكمده نمن أورك قالة أولان كسو منافقين لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء وقالنا أنجرنا مسلمين أنجرنا ورطق إيو كل من نمن كاس إيونا إلهي سبحانه وتعالى إيدي إيدان كردير دي ونو مركة كبلا وانا آيد سيدات سورة البقرة. إلهي سبحانه وتعالى ما بأري ومن الناس داتك ما بكمت من دول أما قولي كمت يقول أرو آمنا بالله إلهي سبحانه وتعالى رمائني وانا من كان أورك غالة لأراو عمر نمن كان أورك غالة لأراو
maba araayana wa min annaasi dadka maba kamid ah man qof ya kamid ah yaquulu erow aamanna billaah ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayni. ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maba leeya wa min annaasi fariiqun dadka maba kamid ah qole kamid ah ma koox yaquuluuna eraayan bialsinatihim yani an rabyo ku eraayan afka batu ulaas maleba marka afka kuleyin sadaqna billaah ilaahay rumayni wa bimaa unzila alaa rasuulihi salallahu calayhi wasalam wali rasuulka salallahu calayhi wasalam lah ku dejiyeyna oo min alwaxyi waalqur'aani wa sunnati rasuulihi salallahu calayhi wasalam oo dhanga rumayni leeg marka min alaayaati albayinaat aayadooyinka oo mucjisada leh oo cadcad ya rumayni araayan qoladaas wa bil yowmil aakhiri maalinta dambeytana yaanu rumaynaya araayan wa sadaqnaa bilbacfi wannushuuri may kale rumaynay ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintiis qiyaamo oo anti u soo dahabiyaayo dadna la xisaabtamaayo hortiis lisurumawno rumaynaya araayan wa maa hum laakin iyoona ma ah bimu'miniina kuwa rumeeyowna ma ah yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala marka quluubtiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala ya eedi eed un la socda laakiin maba ka eraayana afka aamanaa billaah wa bil yowmil aakhiri ilaahay rumayni maalinta qiyaamana rumaysanna kaliyan marka ilaahayna subxaanahu wa tacaala quluubtiyo maba geliyay nifaaq iyo jir oo ilaahay leeg meenaha daawidis haay laakiin bani aadinba meel kasta haddii lunglaroor iyo in daawaysamaane marka quluubtiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka shaabadeeyo marka wa min annaasi dadka maba kamid ah man qofa kamid ah yaquulu erow aamanaa billaah ilaahay rumaysanna wa bil yowmil aakhiri maalinta qiyaamana rumaysanna araayan wa maa hum maana ah bimu'miniina kuwa ilaahay rumaysan rasuulkana rumaysan maalinta qiyaamana rumaysan maaba eer ilaahay subxaanahu wa tacaala wa maa hum calaa alxaqiiqati sida runti iyo ata ma'a dadkaas bimusadiqiina kuwa ilaahay rumaysan walaa bimu'miniina kuwa maalinta aakhirana rumaysan ma'a liannahum yaquuluuna dhaalika arantaas maba an layin qowlan hadal ahaan duuna alictiqaadi qalbiga ma jar waay wa kalaaman hadalka afjoo xaqu bahahay duuna tasdiiqin rugna ma ku ewaay imaamulbaydaawi raximahu llaahu tacaala maba eray hada huwa alqismu athaalith xaang maba waaye qoladii saddexaad oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiis usu ka sheega waay almudabdabu bayna alqismayni lamadii qolo hor oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sheegay yaan dhexeeyan mar lamada qolo oo ilaahay ha sheegina sifooyinkii wuu wanaagsanaayeen oo mu'miniinta ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda uu awalje ka sheegay shanta aayadood iyo lamadii aayadood oo haki higeen oo kaafiriinta iyo gaalada anti qalbajobi iimaan un galaane oo ilaahay ha eri khatamallahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim khishaawa dadka hebedyo iyo qalbajo iyo hundhoojo iyo dhigaashoba mina culays iyo huub saaran dadkaasa aan dhexeeyan lamadaas qole aan dhexeeyan waayo dadkii ilaahay iimaanka un ku deeqi iyo dadka oo kaafiriinta ah iyo mudabdabiina bayna dhalik antaasa aan dhexeeyan qoladan marka qolada saddexaad waay marka wahum alladiina waa naxaani aamanuu oo rumaayano biafwaahihim afkalay ku rumaayan walam tu'min quluubuhum qalbajona aan galna yaana afkalay maba ka eraayana aamanaa billaahi wa bil yowmi alaakhiri wa maa hum bimu'miniin ilaahay subxaanahu wa tacaala maba leeya dadku mu'miniin ma ah taasna maba ku ogaadane yaani qofka muslimka ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala inis dhiibi iyo qofka mu'minka ah walwalbi ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyo rumay isku mid ma ah marka walaysa kullu muslimin mu'minin araayan culimadu ma beleyin lan kasta oo muslima aha ka eri mu'min ma ah walaakin kullu mu'minin muslimin laakiin lan kasta mu'min ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala rumay muslima naqdo kor waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiis shaqsiga la dareer
shaqsiga marka muslim aha haddii uu ka er mu'min qiraas laakiin mu'min aha haddii ka er mina fara in ku teegi way marka waayo walaysa kullu muslimin mu'minin lan kasta oo muslim aha ka er mu'min ma ah laakiin kullu mu'minin lan kasta oo mu'min ah muslim aan naga doqorayn marka haan oo meena munaafiqiinta oo uurka gaalada oo iyo eraayan aamanna billah ilaahay rumayni wa bil yawmil aakhir maalanta aakhirana rumayni wa ma hum bi mu'minina ilaahay usleey humul ladina haaniyo mark aamanu rumayno bi afwaahihim afyak rumayan mark afku batu ulas male afku ma kulleyin wa lam tu'min ma nu rumayna qulubuhum qalbaga min degno mark وهم أخبث الكفر وهم أخبث الكفرة يعني قالكوا أنكحون ومرك وأبغضهم إلى الله قالكوا إلهي أنك قررف بضن واي معنى قال هذا أو معنى أصلك أو معنى مبا قدرون داتكون أفكا أو إلهي كرمين الله أو قلبجون إيمانك أنقلان oo iyo khiyaano ilaahay ka khiyaanan fadaayan mu'mininta ka khiyaanan fadaayan wili bagaaladana ka khiyaanan fadaayan li'annahum khalatu ma baka dheexna bihi iimaanjo khadaan wa istihzaan yaani khiyaana iyo jees jeesa ka dhax qasay mar walidhalika sadaas awshe ya atala ilaahay subhanahu wa ta'ala ma ba eed eed an ku dheeraday fi bayani khubthihim adentu usi idayaw meena xumaatidiyo iyo wajahlihim iyo aqoon la'aantiyo wa istihzaan bihim sidii iyo diinta anka jees jeesan ilaahay subhanahu wa ta'ala si usuna anka ka jees jeeso anku ka abaal mari wa tahakkumi bi af'aalihim af'aala iyo walqabad iyo suubiyan si ilaahay subhanahu wa ta'ala amalkaas hun abaal marintisna anku abaal mari ilaahay subhanahu wa ta'ala ما بل مركا يخادعون الله يخادعون منافقين ما بخيانا يانا الله إلهي خيانا يان والذين أخيارتنا خيانا يان آمنوا إلهي ينبع يملائك رماي أو إيمان يكامل يخيانا يان أي يعملون ما بصوبيا يانا عملنا العمل المخادع من اللان خيانا له عمل يصوبيا يومر بإذهار ما أذهروه ولا يومو جسدانه ومن الإيمان إيمان وبينبنت أي يومو جسدان ومع إسرارهم على الكفر وقالنا ماذا سنز من الزيادة سدانه الدائمة يعني مرك تاس ما يبكو أتا سد يوم ملايا يعني يلا أتوا مرك إلهي سبحانه وتعالى خيام يا مرك يخادعون الله إلهي خيانا يعني والذين أخيارتنا خيانا يعني آمنوا oo ilaahay iyo nabar rumay ya khiyaanayaan mark bijahlihim maba ka khiyaanayaan aqoon daradiyo annahum yakhda'una allaha bidalika iyo maba ka aalayna anti arantaas oo meena iimaanka oo banaanka haddhikadaayan gaalnimadana ololad iyo ka haysadaayan maba ka aalayna khiyaana iyo ka khiyaanayaan ilaahay subhanahu wa ta'ala wa anna dhalika naafi'un indahu ilaahay aqtisn taas wal unku taraaso ka aalayan wa annahu yurawiju alayhi kama gad yurawiju ala ba'dil mu'minin wa ma alamu anna allaha subhanahu wa ta'ala la yukhda'u li annahu la takhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa ma bi'ugbi iyo maladareeran inti ilaahay balan qiyaano korne ilaahay walna unku qarsanayn irki iyo dhulka dhatis ilaahay subhanahu wa ta'ala meray wama yakhda'una ma nakhiyana hayan illa anfusuhum nafsidiyo lay khiyana hayan nafsidiyo lay khiyana hayan انما نزلت صفات المنافقين في سورة المدينة لان مكة لم يكن بها نفاق بعد كان خلافه يعني منافقنا يورك قالنا وقتي نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام وسكنولي إيو أصحابتس مقالة مكة المكرمة مجرنوي لكن منافقنا ما يلي بها ديكتي أما كويتي مركي نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام وسكوي مقالة مدينة سورة أو منافقين تكشاكيان أردن سورة
madaniga ee way mar ilaahi subxaanahu wa ta'ala meere yuqadi'un allaha ilaahay dhagaraayan waladiina akhyaartina dhagaraayan aamanu ilaahay iyo nabo rumay wamaa yaqda'una maana dhagara quraan ilaa anfusahum nafsidiyolay dhagarahayan ee wamaa yaqda'una fil xaqiiqati sida runti iyo ata makhiyaanahayan ilaa anfusahum nafsidiyo lay khiyaanahayan lianna wabaala ficlihim abaalmarinta ficilki iyo suubiyaayan dinbigi ka dhaladaiyo cadaabti raajicun calayhim iyo la haknaqda mar wamaa yashcuruuna iyona ma dareemayan inti iyo la is khiyaanahayan ma dareemayan laakiin iyo mayba isleyin ilaahay khiyaanahaytana oo iimaana muuciyahaytana muslimiintana ilkoon idaayahaytana lansiin dareemahay male meenaha markii oo seef iyo waxyaabahaas koyta aamana billaah wabil yowmil aakhiri isku era marka kalena gaaladin iyo nifaaqin iyo kufrigina ololada ku haysada iyo isliin ilaahay subxaana wa taala ay khiyaano kor walilaahi almathalu alacla ilaahay mithalkan ka sareeya isku leeyay tusaale ahaan shaqsi oo meena ay dabadi oo meena anjare iyo sagaar iyo iduud ay andabado mayba fadaha dadkaas ama iduudas intuusa ka khiyaano anka dhiido fadahay laakiin kuwara midan ku munaafuq ah wiirka gaalada ah mayba fadaha ilaahay subxaana wa taala anti ay andabo ilaahay han ku dhiyo fadahay dadku mu'miniintina anti ay andabo khiyaano anti ha ku dhiyaan fadahay وما يخدعون او منافق وسسديسبا ما بن خيانكر الا انفسهم نفس ديو لي خيامها يان يا الله سبحانه وتعالى وما يشعرون لكن يوم درنسن انت نفس ديو يو خيانها يان لا يحسبون من ملايين بذلك ولا يفضنون ما نكدغو وان اليه لتماذا غفلتهم سمركاس منها ismuuqyo markaas aan dheerado wa takaamula xamaaqatahum dabaalnamadiyona aan dhammaystiranto mar ilaahay subxaana wa tacaala meere fii quluubihim munaafiqiinta quluubtiyo ama laabtiyo ama qalbiyaalyo maradun jiri ka jirto mar qalbiga ku jirinin jiri hayta mar nabar oo nifaaqnamo iyo kufriya marka qalbiga aan ku yaal way mar fii quluubihim quluubtiyo dhatiyo mayba ka jare maradun jiri ka jart fazaadahumullahu marada lama tafsira saarana mar oo culimmada iyo ku fasiraayaan ilaahay subxaanahu wa taala meere fii quluubihim quluubtiyo dhatiyo mayba ka jare maradun jiri ka jart jiriyin dad fiyaw ma ah may weelay jiridan oo qalbiga ilaahay subxaanahu wa taala unkuridi maradun nifaaqi way maradul kufri way وعدم الإيمان فيه قلبنا إيمان كالغلوة شركيات كي كفريات كماركا قلبك انكبوه مركزا فيروسادا كناك دي قلبك دنك كميدو ودي ومارك في قلوبهم قلوبتيو داتيه ميبا كجر مرضون منا عذرا كجر فزادهم الله إلهين انزياديه مرضا عذر كاسا إلهين انزياديه منا تفسير كاسو تفسير كلنا ما بواي حبار واي مر في قلوبهم قلوبتيو ما با كجر مرض جري كجر فزادهم الله الهي ان زياديا مرضا جريداسن الهي ان زياديا جري حقوق هايان الهي من كدكو قلوبتيو مرك جيرين واي مر قلبك كو جيرين ايمان الهي قلبك غلي ايمانك ايو اسكو بي مر في قلوبهم قلوبتيو ما با كجر مرض جري فزادهم الله إلها إن زياد إيون مرضا جرداس أي في قلوبهم قلوبتي وما بكجر شك ونفاق منها إلهي إيو ملائكتس إيو الرسالة إيو قرآنك يك شكيا ومر قلبت يوم ما بكجر شك إيو نفاق نفاق فزادهم الله رجزا فوق الرجزهم qoronka iyo wasaqda oo iiman la'aanta ah oo qalbiga ku buuxsimi ilaahayna in ziyadiyo qoronka iyo markaas haysadan iyo qoronka la in ziyadiyo wadalaalan baadadi iyo markaas qalbiga ka jirti iyo fowqa dalalihim baad kale lan kordhiyo mark wal jumlatu da'iyatun qala ibnu aslam lan la ramare hada maradun fi diini udurkan la sheegan udur oo caadi ah wa meena caafimaad daro oo jirjo kadhiyow ma ah
caafimaad daro dhinaga diinta ku haysat waa mar caafimaad daro dhinaga diinta ku haysat waay walaysa maradan fil jasadi jirka oo jiro ama nabar in ku yaalo ama dagar in ku yaalo ama meel bee ku ku taala ma ee maradun fi diini diinta oo meenaha oo jir iyo ku jirin waay wa huwa shakku alladhi dakhalahum fil islaami waana shakigii koowdii iyo xaqku galaayeen diinta islaamka iyo ku shakiisan fazaadahum allahu rijzan ila rijzihim wa shakkan ila shakihim wa istihzaan bi aayaati arrahmaani ilaahi subxaanahu wa ta'aala marka shakigii iyo qabeen oo ilaahay ku shakiisnaayeen rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ku shakiisnaayeen risaalada iyo ku shakiisnaayeen mu'miniinta intii iyo guuleysadaan ka shakiisnaayeen ilaahay ma baan ziyadiyay marka qurunkaas oo quluubtiyo ka jara yama baan ziyadiyay qurun kale iyo xumaati iyo wasaq aan ziyadiyay marka walahum ilaahay ma baaray subxaanahu wa ta'aala walahum munaafiqiinta ma ba isku leeyin cadaabun naara isku leeyin aliimun eed iyo eed aan xanuun qiyaas bima sababtiina yaani iskuleyn kaanu iyo haayeen maalintii adduunyada iyo roogeen yakdibuuna oo ilaahay subxaanahu wa ta'aalana beeniyaayeen rasuulka sallallahu alayhi wa sallamna beeniyaayeen wacdiga ilaahay subxaanahu wa ta'aalana beeniyaayeen risaalada nabiyilaahi muhammad alayhi salaatu wa salaam beeniyaayeen sababtaasa marka cadaab duran maalinta qiyaama un ku sugnaati ilaahay subxaanahu wa ta'aala meereeg yuqaadicuuna allaha ilaahay dhagaraayan munaafiqiint waladiina akhyaartina dhagaraayan aamanuu alle inaba rumay wamaa yakhdacuuna maana dhagaraayan ilaa anfusahum nafsidiyolay dhagaraayan walaa yaxiiqu lmakrusayu ilaa biahliyari lanki god hujuqodo usulay ka dhiyaba markii ilaahay subxaanahu wataala saasaare wamaa yakhdacuuna maana dhagaraayan ilaa anfusahum nafsidiyolay dhagaraayan wamaa yashcuruuna laakiin anti iyo isdhagaraayan ma dareemayan fii quluubihim quluubtiyo meba ka jare maradun mina cudur xunga ka jar oo nifaaq iyo kufri iyo shaki ku buuhway fazaadahum allah ilaahay in ziyaadiya iyoona maradan jiridaas iyo qaban ilaahay in ziyaadiya walahum meba isku leeyin munaafiqiintaas iyo uurka gaaladaas cadaabun cadaaba isku leeyin aliimun oo eedin la howyaaw bimaa sababtiya ku leeyin kaanu iyo haayan fi dunya adduunyanti iyo roogan yakdibuuna xaqi ilaahay subxaanahu wataala ambeeniyaayeen ilaahayna ambeeniyaayeen rasuulkiisna ambeeniyaayeen wacdigiisna ambeeniyaayeen risaalada rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo nabanimadiisna ambeeniyaayeen ay walahum meba isku leeyin cadaab mu'limun cadaab eed iyo eed un la xoyaw bisababi kadibihim beenta iyo ku been abuurdaan iyo beeninta iyo beeniyeen fii dacwal iimaan iimaankaas oo beenta e iyo sheegadeen sababtisa marka cadaabkaas lanku shubi wa marka wa istihzaa'ihim bi aayaati arrahmaani allaha naxariistiis guud aayadihiis si iyo imbeeniyan daraadiya ya markaas ilaahay subxaanahu watacaala cadaabka anka shubi wa marka fuma sharaca allahu subxaanahu watacaala fii bayaani qabaa'ixihim aayadunku baadana ilaahay subxaanahu watacaala mayba haddana talmaamahaya oo eed iyo eed an bayaanayahaya xumaatooyinkii iyo afcaalkii iyo waxyaabihii afka iyo kuku dhawaaqayan ya ilaahay subxaanahu watacaala haddana nin sheegahay qaala tacaala ilaahay maba eray wa idaa waqtigii qiira lahum munaafiqiin lan era wiirka gaala haddiba lan era laa tufsiduu war an qasteena an labteena an fashaadideen fil arli adduunyada an fashaadideen ee wa idaa qaala lahum bacdu lmu'miniin mu'miniinta qaar iyo haddi iyo in eran laa tas'ow minaa inin degdegten fil ardi adduunyada bil fasaadi fasaad iyo qas iyo lab ku dhaafa wa bil fitni fitnadan ku dhaafa wal kufri ku dhaafa wa saddi an sabiilillaah iyo dariiqi ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la ooda ku dhaafa le'er qaala ibnu mas'uud cabdullahi ibnu mas'uud meeray alfasaadu fi lardi huwa alkufru walcamalu bilmacsiyati faman casa allaha subxaanahu watacaala faqad afsada fi lard cabdullahi ibnu mas'uud oo saxaabi rasuulka salallahu alayhi wasalam kamid ee meeray fasaado oo adduunyada la fasaadi maba kamid ee kufrada
iyo macsi la ku suubi lanki ilaahay ku kufriyo macsi suubi adduunyada oo dhan fisaadi sidii ilaahay subxaana wa taala bu usuuban ari fi suuratil maa'ida man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fakaannama qatala naasa jami'an lanki halko qofood oo muslim ee adduunyada kidil ama macsi adduunyada ku suubi may balimid ya ummad dhan u soo dhugsiyay oo dhamaay oo kale limid iyar ilaah subhanahu wa ta'ala wa idha waqtigi marka qila lahum lan ara la tufsidu an qastano an labten fil ardi adduunyada bil kufri gaalnama an ka qasteen wal fitni fitna an ka qasteen wan nifaqi wal fasadi wasaddi an sabiilillah qaskaas ku dhaafa markii leer qaalu iyona mayba eraayana munaafiqiintaas innamaa wal kalba ma'a nahnu una muslihuna wanaagli ka talyaana eraay marka innamaa nahnu muslihuna una maylayba ena dad oo sulxu ka taliyaayo wanaaga dhulka iyo horumarka iyo deegaanka iyo dadka iyo diinta ba hormariyaana ka leeyin marka qaaluu meeraana munaafiqiinta ka jawaabayana innamaa in kala maabee nahnu unumayba ena muslixuna dad wal wanaajeana ay laysa sha'nuna alifsaad meena danta iyo daruufta unu kulana fisaadna ah oo meena adduunyada unu fisaadiyaan wa innamaa nahnu unaasun una dadana muslixuna wal wanaajeana nas'aa lil khayri khayrka an degdegaan wasilaaxi meena nabadgelyadan an degdegaan falaa yasixu مخاطبتنا بذلك قال البيضاوي إمام البيضاوي تفسير كسم بك أري تصور الفساد بصورة السلاح من فساد الرداية لكن يوم ما أنكم موقت فسادة وناك انتوسي ويو شخص مركي إيمانك قلبك سكجرو خماتي شرطي وناك شرص ركور لكن حد النفاق عذر قلبك إلهي سبحانه وتعالى أسجلي والعياذ بالله من خماتدي إيو وناجي إيو شرط إيو خير كما بشال كساس مارك إيو مبكا أعلان فسادون إيو كفرغان إيو باطل كان إيو الدنيا دا كرق ساينا كلاباين ما يبال بلاعتا داد وناك تاليايو خماتد دم ريبايو وناك صلح بين الناس إيو كتاليان كأعلان مارك لما في قلوبهم من المرض فكانوا كما قال الله سبحانه وتعالى قلوبتي ولي أمركاس فساد كجرت الدرادية يساس إنلين ما بدر يا مقران إلى هنا سبحانه وتعالى مري أفمن زين له سوء أعماله فرآه حسنا بل كورن بلن أخو ما تسو بيايو عمل أو شر إيو شر ليسو بيايو دتك دلايو دتك دعايو إسباري سداو لكن فرآه حسنا أصون والوناغ سو بيهاي تن أرهاي كورن تاسل لياب لي ومر ولذلك رد الله عليهم الى هي كنغي حدلكود ابلا رد ابلغ رد بتصدير الجمله بحرف التاكيد الا ومر الى هي سبحانه وتعالى حدل يو مر كنغي بينتين يو بروباغاندين يو كفرين يو فساد يو ودان ما نه ايمان يو منها الله كو ابس مو ودان ومر واذا وقت قيل لهم لن ار لا تفسدوا ان لبتنوا ان قستن في الارض دولك ان قستن adduunyada aan qasteen kufrigan iyo baadilkan iyo shirkigan iyo bidcooyinkan iyo nifaaqan adduunyada ku dhaafa qaaluu ma eraan iyona innamaa nahnu muslihuun innamaa in kala maabee nahnu una muslihuuna wanaaga wadna maay una wanaag labi wadne ay aayni ay humayni saasaki liin mar alaa ilaahay subxaana wa taala maray alaa hooyaay war hun dhofiida hilimo ka jartaana hunduru haytaana hubugantiin hoy hundu fiida hubudun adduunya haasow iyo beenga hoos hiraabaneed ii hoos galbaaneed leey haluul adu ku moodaso xankanagadaan waa hoy hundu fiida lin lijid mar alaa hadii la kaar kelimatu tanbiih wa mar dadka le baraarujiye hunduru hayan hundu fiida wa marku hunduru haytaana hubugantiin hilimo ka jartaana hundu fiida ku ameenaha gaaloy ألا هو يا إلهي سبحانه وتعالى ماري إنهم إيو هم المفسدون ولي ولا فساد يوم إيو ومر فساد إيو كفر هم ويان إيو منافقين ولكن لا يشعرون ما دري مايان ومر
inta iyo fasaade iyo kufr iyo baadalka iyo nifaaq adduunyadu ku wadaan oo afka lay keen jilaayaan oo kiin idaayaan marka iyo koo tabanna aada la aada ka eraayaan marka kufaartan oo munaafiqiinta la araway alaa hooyaay war hun dhofeeda war hilimo ka jartan war hooy hun duruuhaytan hubogantiin hooy hun dhofeeda hubudun adduunyo xaasow iyo beenga hoos hiraabaneed ii hoos galbaaneeda haluul adu ku moodaso hankanagadaanu alaa hooyaay innahum munaafiqiint hum iyo eh almufsiduuna kuwa fasaaduwad iyo way walaakin laakin laa yashcuruuna ma dareemayaan inti fasaad wadan fantabihuu ayuhannaas war dadoo ku fogaada hundhoogin nafiida dadku munaafiqiinta iyo iimaan darada oo qalbi joogali isigna saas oo kale nagateen way innahum humul mufsiduuna xaqan laa gayrahum dad kale oo fasaad wada maaban jiro mufsidiin iyo fasaad iyo qas iyo lab wala adduunyadu kuwada isan aragaasan munaafiqiin wal anhayna ma ewe marka ilaahay subxaanahu wataala saasale walaakin laa yadunnuuna maana an maleeyayan liindimaasi nuuri liimaani fii quluubihim quluubtiyo iimaanku nuurjay lukutitri way marka ila qofki oo qalbijay iimaanku nuurjay lukutitir walba ma dareema hundhoogun oo jidka isku ku fiiriyahay dhigaaguna shanqarta isku ku dheegaya lamadan lugaa dareerowna meelaha iyo dantu usilee ku ku aadahay laakiin qalbi uswal ku aragow male hundhu uswal ka aragow male dhigo usu qanga ku dheegow male wa marka qala ta'ala ilaahi subxaanahu wa ta'ala maray wa idaa waqtigi haddana fiiri qubxigood iyo xumaatadood kale oo lamaad wa idaa waqtigi qiila lahum munaafiqiin lan er oo mu'miniin aran aaminu war hooy ilaahay rumeeya rasuulkiisna rumeeya kamaa sidii aamana annaasu saxaabadii rasuulka salallahu calayhi wasalam oo ilaahay un rumeeyan isagna ilaahay un rumeeya ilaa maba sheegateena aamanaa billaah wa bilyowmi alaakhiri baba erteena iimaanka maka meri dhaliidana wa marka wa idaa waqtigii qiila lahum lan er aaminuu ilaahay rumeeya rasuulkiisna rumeeya risaalada nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaamna rumeeya kamaa sidiina un rumeeya aamana un rumeeyeen annaasu saxaabada rasuulka salallahu calayhi wasalam ilaa munaafiqiin xilligaas yaha bilaawdeen marka xilli kastana ruugan wa marka nabiga salallahu calayhi wasalam sifooyin usa ka tilmaamay lanka munaafiqa ah uurka gaalka ah mayba eray idaa xadafa kadaba haddii hadalow oo sheekayo beegma wal kalma ka sheekayo wa idaa wacada akhlafa haddii usa ballan qaadona ku behe wa idaa tumina haddii la aaminuna khaana khiyaane lanka ilaahay isku day intii usa khiyaan oo yukhaadi'uuna allah waladiina aamanuu wamaa yakhda'uuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun adamaa bikiin daahiya wa mar ilaahayaba iska day intin ay dabado ay tis ha kudhiyo ilaahay khiyaano fadi lan oo meenaha awkiyaalo oo beensan ah oo midow anka jar oo ada islata lankuu maka aragaayo jaab iyo wal ku basoy ka gala kuwaran usuun awkiyaalagaasa wiidad galanta hawaduba dhabka si mar wa idaa waqtigii qiila lahum munaafiqiin haddii lan er aaminuu war hooy munaafiqiin uurku gaalo munaafiqiin kaafiriin ilaahay murumaytana marka la er kamaa sidii man rumaytana aamana un rumeeyeen annaasu saxaaba rasuulka salallahu alayhi wasalam ee wa idaa qiila lilmunaafiqiin munaafiqiinta haddii lan er aaminuu ilaahay rumeeya iimaanan iimaana lukooya saadiqan runsiin ku ata laa yashbahu nifaaqan walaa riyan riyaan meena iimaan an ku dheexinayna meena nifaaq uurka gaalnama iyo istutus an ku dheexinayna lukooya marki leer kamaa aamana asxaabu nabiyi salallahu calayhi wasalam saxaabada rasuulka oo eed iyo eed ugu wanaagsan sida iimaanka iyo ikhlaas iyo un lukooyan isagna un lukooya leer wa akhlasuu fii iimaanikum iimaankiinna meenaa nadiifiya leer wasakhdina kubiya leer wa daacatukum lilaah daacadiina ilaahay un suga leer qaaluu jawaabti iyo biyaayan may buwaayeen anu'minu maay rumeeyane kamaa sidii aamana sufahaa'u duuflaalayaalka oo dabaalayaalka oo aqlaga wal ku dhiman asxaabta ka jeedan marka qaaluu
may huma qaaluu meereena anu'minu rumeeyane kamaa sidii aamana sufahaa'u dadka dabaalayaalka wal un rumeeyan dadka dabaalayaalka ay baki jeedana asxaabu rasuulillaah sal allahu calayhi wasalam yaki jeedaan mar yani iimaankan oo micnaha muslimiinta la kooyana la kooyane ila un dad munaafiqiina ana afka batu culays malalayno eta ilkolaysiin idaayahina ma run antinoo ataka aalasaanawo marka laaluu meeraana munaafiqiintii anu'minu may rumeeyane kamaa sidii aamana iyo un rumeeyan asufahaa'u dadka oo duuf laalayaalka ah sufahaa mayba la erey lan aqliga ku yarya oo dhereer ah oo dhufudle ah dadkaas oo dhufudlayaalkaas oo aqliga ku yarayan dhereerayan sida iyo iimaanka kaamilka iyo un lukooyan oo ilaahay iyo rasuulkiis iyo risaaladiis un rumeeyan iyo rumeeyane marka may run intinoo ataka aalasana way marka run intinoo ata yaka aalasana ma asukhriyati wal istihzaa'i أي قالوا ما رانا أن نؤمن ما هم يانا كإيمان هؤلاء الجهلة ده تكون أول ما جرت ده الصحابة ده أو نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام هرتست دوبن قاب كي إيمان كأن لقوين أكل يلا قوينة يقتل ما مامر سهيب بن سنان الرومي يو عمار بن ياسر يو بلال بن رباح أو ده تكون أو مساكين تو أكل oo dabaalayaalka nabiyuu ilaahi muhammad calayhi salaatu wasalaam leh hor sugnaadaan maalin kasta oo iimaan alle rumayni leyn oo salaad la kooyano soon la kooyan zikida la kooyan oo qalbajo un nadiifiyan sidaas amala un nadiifiyaana ka aalasana yare marka ناقص العقل والتفكير او اغلقنا كويري ايو فكرك ايو مانجونا كويري ساسا رامر امام البيضاوي رحمه الله تعالى مبليا وانما سفهوهم لاعتقادهم فساد رأيهم ارانتاس مبا قلبجو انقل ذينا فساد ايو رأيه سد ايو انكو هنيه شه يمرك الصحابة رسولك صلى الله عليه وسلم كل يمرك دبالئه oo walba shal ogaayne adduunyada aan la dareerne saasa ku tilmaameen saxaabada ilaahay subxaana wa taala ma baan jawaabay marka qaaluu annu'minu kamaa aamana sufahaa'u alaa hooyaay war hun dhufiida mu'miniin hilimo ka jirtaana hunduruu haytaana hoboogintiin hooy hun dhufiida hubudun adduunyo haasow iyo beenga waa marka hoos hiraabaneed ii hoos galbaaneed leba haluul ada ku moodaso hankanagadaanu war hun dhufeeda innahum munaafiqiintu humu sufahaa'u iyo micnaa duuf laalayaal ah dad oo dhareer oho aglaba aan lahayn iyo ugu mar alaa hooyaay innahum gaalada oo munaafiqiintu uurka gaalada ah hum iyo ah asufahaa'u dadka dabaalayaalka oo aqliga ku yaryan iyo walaakin laakiin laa yaclamuuna makasahayan wa marka makasahayan alaa innahum humu sufahaa'u xaqan dadka dabaalayaalka dhabta ah munaafiqiintu waay lianna man rakiba matnal baaini baaili kaana safiihan ila lanki baail faraska dhakado oo mina irito ku kora safiihan mayba nagaday lan duuf laale oo aqliga ka yarya bilaa imtiraa'in shakl la'aan marka walaakin laa yaclamuuna laakiin iyo wal unkasaan bijahaalihim fi dalaali waljahli anti iyo ku sugnin dalaala oo baada iyo micna walmagaradnama anti iyo ka jiran mu ogway marka maba eed iyo eed iyo onka dheeraday marka xaggee ku fogaadi hundhoorka amooloween qalbigii dhan marka midoowadi sidaas dartii lanki xuq xaggi ilaahay gudow iimaan qalbi iyo gili iyo maba ka aalan anti humaata ka dareere ka aalan marka قال تعالى إلهي سبحانه وتعالى حدنا ما بأري وحيابه كل إيو سوبيان أسؤنين أدى يو وإذا وقتي لقو منافقين لكل من الذين أخيارتي آمنوا الله إن رم نبرم لكل من مركب مؤمنين تيو لرغانو ملفقين قالوا ما إرانا آمنا والإلهي رميسنا isin sin raasna ma araga haytana jihadka seen la galaano salaada saf ku kor hor ku tukudan ma araga haytana leen mark ilaahay rumaysna walaalkay atin akhi fillah
وأختي في الله يقرأ مركة لأنكم مؤمنك مركة لكلما من لكلما الكون إدايانا مرحبا يانا قرقر يانا حروا يانا أفكبتن أولاس ملايو مركة وإذا وقتك لقو إيو لكلما منافقين الذين أخيارتي آمنوا اللي ينبرهم مركة إيو لكلما لرغان قالوا ما إرانا آمنا إلهي الرمي سنو مركة يعني وإذا رأوا المؤمنين مؤمنين تمركي أرغان وسادفوهم أسلم فلان أن أنلو كل من أظهروا لهم مؤمنين تمبا أمو يعني الإيمان إيمان أمو يعني والموالاة يهرير أن تكرهي يأمو يعني نفاقا إيو مصانعة مأنها أفكبته أما قوتي ديجي والنئن ينقبطي كوية مركي قوتي ديجي والنا إنين قبطي مؤمنين تن هريريا يان إيمان أمو يان مركي أصل ما فلان المؤمنين تس أن لكل من لكن فيريا ولا كلا يوصوب يان وإذا وقتي خلو لجون نغضان إلى شياطينهم شيطان يالجو مركي يلو كل من ألمنا سجون نسكو قوان ولب منافقين هاين هدي جون إنس لبهان وإذا وقتي خلو جون إنس لبهان إلى شياطينهم شيطان يلجو أو منافقين تأو إسكو أغلقو إسكو أقيددو إسكو قلبقو أي وإذا انفردو مركي لجون نقضان ورجعو إنس نقضان إلى رؤسائهم مئنا مدوين يلجو خاني مدوين يلك انحاينا أو كفر إيو النفاق إيو باطل كاس إيو كبريائهم خاني كبير كبادنايان oo ahlu dalali wan nifaqi dadka bina baadad iyo nifaq ehelka an haayeen markii iyo goono in isla naqdan qaalu ma eraana warna miyo waxaani hor oo lanseedi ma eraana war isin haday leey bil haytana markii oo muuminiinta iyo asxaabta isan lo kulantan aamanna ilaahay rumayne ma lahayne qaalu ma eraana ma taas rungno ataka alasana inna ma'akum war gaaloy munaafiqin un isin sin le jern way dinigi nga am badangnu inna una ma'akum dinigi nga am badangna isin sin le jern way inna ma nahnu wal kalab munu hayni le mustahzi'ina haqu jes jesani le mar mu'minin tas marku un eranay afka un an ka erani amanna billah wa bil yawmil akhir un la hayni may rungano ataka alasana inna ma'akum un isin sin le jern dinigi nga am badangnu way إنما نحن ما يلبنا حياتي أنا مستهزئون أنت منا فاضي استهزاء إيو كبير إيو جس جس إيو والب فهمان دبالياشس حك جس جسان اللي ومر أي قالوا لهم ما بان إرني مرك نحن على دينكم مؤمنين أن الدين تينك جرناه إرني وعلى مثل ما أنتم عليه ورئيس إيمان إيو أخلاقياته إسن النبي محمد عليه الصلاة والسلام ككرح لين يأنون كسونا من الاعتقاد إيمان فيلئه وإنما نستهزي بالقوم قلداس أو أصحابتنا حك جيس جيسان لين ونسخر منهم بالإظهار الإيماني إيمان لين أمو يعني يمرك لين مرك لكن أن دينيجي نهان بادنا غالي أن نفاق iyo meenaha qalbi jirid jirid qalbiga seen ku jird tan una ni jirto ku badan way laakin markii muuminiinta lo kulanna ma in suu biyaane meenaha uuti dheeji waana walna inin qobtoy ya suu biyaan way mark wa ida waqtigi khalaw iyo lugoon noqdan ila shayaatinihim gaalad iyo markii iyo lugoon noqdan oo nifaag iyo kufriga qalbiga ku buuti markii iyo lugoon noqdan qaalu ma eraana inna maakum war gaaloy munaafiqin dinigi aanu una isin sin la jarna inna ma nahnu wal kalma biihini mustahzi'una dadkaas oo mu'miniin tahayen oo markii aamanna billah wa bil yawmil aakhir una lahayni run antino atanka aalen una dinigi han badangna ku jees jeesani lewa mar qala ta'ala ilahi subhanahu wa ta'ala marka mabba an jawaabay hadal jo eray Allahu ilahaya yastahzi'u bihim iyono ku jees jeese mar Allahu yujazi'uhum
ilaahay abaal mariye alaa istihzaa'ihim jees-jeeska iyo mu'miniinta iyo diinta iyo nabiyullaahi muxamed iyo risaaladiis iyo ku jees-jeeseen ilaahay marka maalinta aakhir iyona jees-jeeskaas weli usi natiijadiis iyo cadaab ee ka dhalad iyo aragu doonaan waay marka bil iimaali uma binnikaali ibnu cabbaas radiallahu tacaala anhu ma beeray yaskharu bihim ilaahay mabaka ka jees-jeesay linnaqmati micnaha hinaag iyo dhirif iyo cadaab oo minhum higsho ya ilaahay subxaanahu watacaala ku dheer jees-jeese wa yumlii lahum ilaahayna insuge micnaha dheer ilaahay subxaanahu watacaala intii adduunyada iyo ruugan luun suge habaga lan dheereeya ma dhirigti lanka dheke doodka lan dheereeyay iyo mayba ka aaleena mu'miniinta intii iyo wal dheeriyin mayba ka aaleena musiibo iyo adduunyaduba intiin asiibane iyo ka aaleen laakiin ilaahay subxaanahu watacaala iyo doodka an dheerahay waa marka ilaahayna mayba erey wa umlii lahum ina kaydii matiin ya ilaahay subxaanahu watacaala marka meenaa in suga gaalada kufriga iyo nifaaqa iyo baatilka oo dhan qasaayan laakiin adduunyada intii roogangna mayba lasay xukunkii meenaha muslimiinta iyo lahaayana la siiya muslimiin way laakiin gaalada ku doorinyan inal munaafiqiina fii derkil asfali min annaari maalinta qiyaama naarta meela unka hoosayd ya la geliyaer ilaahay subxaanahu watacaala ibnu kathiir raximahu llahu tacaala mabeleya hada ikhbaarun min allahi subxaanahu watacaala arantu mayba waaye akhbaar ilaahay subxaanahu watacaala noosiyow annahu mujaaziihim inti ilaahay abaalmariyow jazaa alistihzaa'i mina abaalmarinta oo micnaha usu ka abaalmariyow beenbeentii iyo kufrigii iyo nifaaqii iyo istihzaa'gi oo iyo suubiya wa marka wa mucaaqabahum uquubat alkhadci mayba ilaahay ka cadaabay khiyaanadii iyo kooyeen la kooyeeno iyo mu'miniintani isku deen intii iyo khiyaanan ilaahayna intii ay an dabaano dhagaran isku deen ilaahayna subxaana watacaala meeray wa jazaa'u sayi'atin sayi'atu mithliha meena xumaan abaalmarintii xumaatado oo kale iyana lamid ee laku abaalmariya shaqsiga ilaahay aayad kale maba keliya faman ictadaa calaykum lankisiinka xadgudub factaduu calayhi isiina ka xadguduba ka argoosadoo mar ilaahay subxaanahu watacaala marka meba leya allaahu ilaahaya yastahzi'u bihim yoona micnaha ka jees-jeesay wa marka wayamudduhum ilaahay meba antiigay infidiyay fii duqyaanihim dooqyo iyo baatilyo iyo kufriyo iyo duqyaanyo iyo ka jiran ya ilaahay intiigay habagalan dheereeya marka nabiga salallahu calayhi wasalam meeray ina allaha la yumlii lidhaalimi ilaahay meba an sugay hadaga an dheereeyay lanka kaafirka ee daalimka oo mujrimka ah hadaga lan dheereeya usu meba leeya marka majirida adduunyada intiroog untidiisna hele walwalba hele dhini kasta an dhagaage laakiin mu'miniinta ilaahay subxaanahu watacaala imtixaame jirika imtixaame uwleed la-aanga ka imtixaame udura ka imtixaame ola ka imtixaame walkasta lanku munaafiq marka usu meba iska aale intii adduunyada ilaahay inku jeeliya ka aale marka markaasna marka cudurna ma argaw caafimaadka lan dheereeya cuntada lan dheereeya walkasta adduunyada galanta laga saare wayamudduhum ilaahay meba anfidiyay in dheereeyay fii duqyaanihim yaani qooqyo iyo baatilyo iyo nifaaqyo iyo kufrijo lan dheereeya hadaga lan dheereeya mar yacmahuuna iyo oo wareersan micnaha fii dalaalatihim wa kufrihim yatakhabaduuna wayataradaduuna xiyaari yaani maba kana nagadaayana meenaha qooqyo iyo kufrijo iyo dalaaljo iyo fasaado adduunyada iyo kuwadan iyo wareersana marka ilaahay subxaanahu watacaala an dheereeyo marka wayamudduhum ilaahay maba an dheereeyay fii duqyaanihim qooqyo iyo kufrijo yacmahuuna iyo oo ku wareersanyo waan ku dhah wareegdaayaan kufrigaas ilaahay subxaanahu watacaala meeray marka ulaa'ika haanas oo iyo ereng aamana billah wa bil yawmi al-aakhiri wa ma hum bimu'miniina alaa innahum usufahaa walaakin laa ya'lamuuna wa idaa laqul ladiina aamanuu qaaluu aamanna wa idaa khalaw ilaa shayaatiinihim qaaluu innamaa naxnu mustahzi'uun allaahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fii tuqyaanihim yacmacuun oo ilaahay lay ulaa'ika haanas
oo istabdaluu lkufra biliimaani, iimaanka micnaha ku bedelideen waay. Iimaanyo mayba ku gadadeena gaalnimo iyo nifaaqa ka gadadeen. Marka ulaa'ika haanas alladiina haaniyu ulaa'ika munaafiqiintaas alladiina munaafiqiinti waay ishtarow ku gadadeen addalaalata baadi gadadeen bilhudaa hanuunkii oo ilaahaysi ya baada ku gadadeen. Umar baadi iyo kufri iyo nifaaq iyo uurka gaalnimo ku bedelideen. Umar ay istabdaluu mayba ku bedelideena bedel qaadadeena alkufra gaalnimo biliimaani iimaankiya suuqiyaale iimaankiya iyo haysadan suuqiya jiyeena marka gaalnimo iyo munaafiqnimo ha ku qaadadeen. Umar wa akhaduu mayba qaadadeena addalaalata baadanimo qaadadeen wa dafacuu mayba dhiibideena samanahaa baadadimnimadii ya la akubasadeen alhudaa hanuun hanuunkiya marka lacagta ah lacagti iyo gadadaayana oo walxa ku gadadaayana ma ah iimaankii oo iyo eran aamanaa billaahi oo ilaahay qalbajo gili kowti oo iyo isjeesjeeska saas an eraayan ya markanti iyo suuga seedan ya jiyina mayba ha ku gadadeena baada suugana baada la ku gadahayo. Marka ilaahi subxaanahu wa ta'ala meeray famaa rabbixat maana famaa rabbixat meena ma baarugna waay famaa rabbixat ma baarugna tijaaratuhum meena ganacsijo oo mina iimaankii isku gadeeno baadilkiiyo borobagaandada iyo shirkiga iyo kufriga iyo hagadeen meenaha ma ka liibagna waay famaa rabbixat ma ku faa'idna tijaaratuhum meenaha ganacsijo kumarshantijo ma ku faa'idna ayimaa rabbixat safaqatuhum kumarshantijo ma faa'idna fii haadihi lmucaawada iwalbayci meenaha bedelkan iyo kufriga iyo haqaadadeeno iimaankiina suugi iyo jeeyeen iimaankaas iyo isku gadeen meenaha ma ku faa'idna waay wamaa kaanuu maana nagana muhtadiina kuwa hanuunsana ma nagan ay wamaa kaanuu raashidiina maana ka hanuugna fii saniicatihim daalika liannahum khasiruu sacaadatu daareyni waa mayba ku khasaarena lamada daarood adduunye iyo aakharaba wanaagii iyo noolali fay lahaydi iyo mayba siisadeena noolal xunga siisadeen. Waa marka ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mayba meelun ninku sifeeyahe nimankan oo iimaan yo gadadeeno oo munaafiqiinta ah oo uurka gaalada ah in waana isku dayeen ilaahay iyo rasuulkiis iyo mu'miniinta iyo gaalada banti iyo khiyaanaan isku day lama meefaal oo eed iyo eed fariidin ah oo qofka muslimka ah eed iyo eed wal unku fahmi kor iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay ilaahay meeray mathaluhum munaafiqiin tusaaladiyo mayba waaye ka mathali mayba limid ayin ka mathali ladii lang mithaal iyo way marka mathaluhum munaafiqiin iyo uurka gaala tusaaladiyo mayba waaye ka mathali ladii lan tusaalagisu istowqada shidaday naaran dab shididay aya mathaaluhum mithaal iyo mayba waaye fii nifaaqihim iyo ka dhex jiran uurka gaalnimadiyo iwa xaaluhum lcajiiba xaaladii oo layaabka leh ka xaali shaksin langa la too-eyin owqada naaran dabshididii liyastadfia intii uusan aftiinsado bihaa wayastadii'a oo nuursad faman taqadad xataa adfa'at watarakathu fii dulaamin daamisin wa khawfin shadiidin ilaahi subxaanahu wa taala mabele marka mathaluhum tusaale jo mayb waaye munaafiqiinta ka mathali ladii kii tusaaleji amal waay istowqada naaran dabshadadii falamaa waqtigii adaa'at xaan aftiinti dabkii maa walaagi oo xowlahu agagaaragis dahaba allahu ilaahay markiba la tabi binuurihim nuursho iyo ilaahay la tabi dadkun ilaahay subxaanahu wa taala meba kumeethaaliyahaye lan oo micna aman leel ala rooga oo miroobna da-aas mugdina tumila ma rooga oo meel banaan e egin e rooga lankaas meelas dabka kashadadii micna may kusuubsade mar dab lankaas dabkaas meele usoo kashadadii micna agagaarihiis oo dhan an aftiini
wali oo mas oo gerguurdow oo xayawaan eh iyo xasharaad eh eembaale eh cayayaan eh walaagi xabuubo lahay oo hundho ku gala lahay oo ila farto ku geli lahay dhan si uusan argo dabkaas meel aan ka shadadi. Falama waqtigii aad laa aad haan aftiintii marka dabkii maa walaagi oo xowlahu dhinyaalkiis eh dahaballahu ilaahay markiba la tabi mar binuurihim nuur iyo ilaahay la tabi dabkii dhanba halmara dam ku ari mar haddana may dareemay mar ay falama anaarat markii haan nuurti almakaanu alladii xowlahu meeli usu ruugay oo agagaaraja markii haan jarjarja markii haan nuuri fa abasara markaasa wala aragay wa amina markaasa marka amni iyo nabadgelyo dareemay ila maba ku aamin noqday walaagi ha garguurid lahayn ha gala lahayn oo dhan iyo ila foorta ka geli lahay waraabaga iyo xayawaanka iyo duurjoog oo dhan marka isku aragay ba mar wasta anasa bitilka naari markaasa wehlidi dabkaas usashidi iyo wehlidi dhahaballahu markaasa ilaahay la tabi binuurihim nuur iyo la tabi ay adfa ahallahu bilkulliya markaasa ilaahay malkiba dabkiya marka wal biil ka shibi amal hal mara dam ku wad arwa mark wa tarakahum ilaahay mayba an ku tabay fi dhulmatin mugdiyalo oo laayo bisruna oo wal an ku aragaan wa mark mithalkan ikhwani fillahi mabwaye dadkun oo gaalada oo munaafiqiinta ilaahay ka mithal yahay lan oo meel eegin erugo oo mir roobna daaso hamim oo meena mugdina tumin illa miruuga meel banaan elang dabka shadadi kuwaramba may dareeme may ba dareeme dabkaasa wehelide may ba dareeme meena abni dareeme markaasa dabkuun oo ilaahay shadadi usu leey iimaanka aftiin je way koodi iimaanka aftiin je ya dareemana markaasa aamana billaahi ta iyo leem iimaankas iyo dareeme way markii iimaanka oo qalbi jo waasa usu ka nagdi ya marka ilaahay hal mar hadan iimaanka qalbiga ku siibay dhuy yalla ka sii allaa atma hawluhu taasumar markii iimaanka qalbiga ka sharaxmay oo qalbiga iyo gali ya iimaanka ya ilaahay hal mar daf ka sii ma balimid in marka lan oo meel banaan eh oo hamiin atana dab ka shidaday dabka markii dhinyaad ya dhan han aftiimi hal mar lu ku qaadi oo kala limid in mar oo lun ku tabi wa tarakahum ilaahay in kutabay fi dhulmatin mugdiyalo oo laayo bisruuna oo marka walba in ku aragaan mithal iyo taas waa marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala mugdiyalka lun kutabayna meena mugdi caadi ma ah baatilki kufrigi nifaqi iyo iiman la'aantu waa marka iiman la'aan lan kutabay waa marka dabki dhan iyo nuurki aaladi wal ku aragaayeen dhan iyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala kutabay ilaahi subxaanahu wa ta'ala meray summun may balimid eyin munaafiqiintan dad oo hundhooliyaal ewa mar summun ee laa yasmauuna khayran khayr dhan dhigti maku dheegaan mina aalaadkii wallu ku dheegi lahay oo dhanbab ilaahi ha shari uleysa la saari la dabooli bukmun mina dhuguuliyaal way mina bukmun mena afka ku hiri ñuway la yatakallamuna bima yanfa'uhum khairna maka hadalayan shar iyo humaati iyo kufri lay afjo ha ku behe way umyun waan hun dhoolo way ilaahi subhanahu wa ta'ala mabba eed i eed an ka tilmaamay namankan oo munaafiqiinta ah uurka gaalada ah mithalku koowaad ilaahi hasiya mayba kamida lan meel igin eh hamiin biltum ila min ruugdo oo roob gubadaw dabshidaday dabka marka uusan aftiini haddana dabki ku dami mogod haqaadaday dhowday kubadan haddana ku danti ilaahayna mayba an ku tabeeri dhulmaad mugdiyaal oo laayo bisruuna waa banka argaan summun meena dhiig la'aan way bukmun af la'aan way cumyun handha la'aan way meena afka khair maka ka hadalayan dhiga khair maka dhuun sidayan hundho khair maka ka aragayan fahum munaafiqiinta iyo la yarjicuuna meena nifaqas iyo kufrigas iyo baatilkas maana haqu nagadayan way la yarjicuuna amma hum fihi min alghayyi wadhalali walfasadi wannifaqi ma ka nagadayan wax laas dhan ow mise ka sayyibin ilaahi subxaanahu wa ta'ala meray mathaluhum munaafiqiinta mithal iyo may buwaaye mithalka lamaad ilaahay si ka mathali sayyibin wa mar
كمثال سيب اما روبا لميت اين مخروب ات يل ميت اين مخروب ات او ايد ايد وين او من السماء اركه هكدكتي يل ميت اين فيه مرتاس روبك ما يبقى دحجر ظلمات مجديال اي ورعد هر اي وبرق اي برب من مروبت او ودت مجدي ودت هر ايد ايد ان درن او لوك ابس داون ودت برق نو ودت من مثال كلمات او الهي سبحانه وتعالى منافقين تن كمثلا ما اتا او كسيب اما مثلهم مثل ما بوايه كمثل سيب روب او مرئه او من السماء اركوكو كوي يلميت اين في روب كسمى بكر نحجرة ظلمات تنمجدوة بلنا ما جرت إركي إيو لولكو أرنان والإسكوت لغي نيغا كالاس ورعدون هوري ويدد وبرقون إيو برغا ويدد أي في ذلك الصحابي ظلمات داجية ورعد قاسف منها برغ أو إركي مركوس هوري وحطان بلما أدى كالاس يويدد aftiin oo hal mar birkii araayo markuu soo koodamon hun dhooga dhan sam araayn wadad yajaluna mayba weelayana munaafiqintas markii roobkas oo mayba limidin kasay oo kasayibin mayba limid in min roobet oo min samaa ismidaha ku degti fihi roobkas mayba wadde dulmaatun mugdiyali wadad waracdun huri wadad wa barqun yinaha birgnu wadad ya jacaluna markii irkaha huri mayba weelayana geliyaana asaabi ahum farnyaajo fii aadaanihim dhigaajo galadaayan minas sawaaici howfan minas sawaaici jajalle inti iyo kadhiida iyo oo ku obsadaayan marka jajal anti kadhiido ku obsadaayan mithaalkana safayla in fahmay yajcaluuna mayba weelayana asaabi'ahum mina farnyaajo mayba giliyaana markii irka hahuriyo fii aadaanihim dhigaajo galadaayan minas sawaaici khowfan minas sawaaici birag iyo jajac anti kadhiido ku obsadaayan marka ay yadacuuna ru'uusa asaabi'ihim fii aadaanihim farnyaajo dhiga galadaan lidaf inti iyo isku kubeed baadiyaan khatara sawaaici mina birigtaas khatarta iyo lata wadaalika min fardi dahshati walfazi kaannahum yadunnuuna anna dhalika yunjihim iyo oo markaas yaabano argagaasan iyo oo ka aalayan fargeliyowkas oo dhiga iyo galadaayan inta iyo kubid baadayan xadaral mawti digtuuni iyo ku qaban geerila iyo ka digtuuni yasaas un suubiyan khashiyatal mawti min talka sawaaici almudammarati mina sawaaictaas birigtaas iyo jajataas inti mina korjo ku kudhiido gubto ku obsadaan wallaahu ilaahayn muxiitun midkii koobi way bil kaafiriina gaalo oo dhan ilaahay koobi waa mar ilaahay subxaana wa taala mayba koobi gaala yakaadu mayba sigay albarqu yaani birig mayba sigay yakhtafu intu soo dafa absaarahum aragtidii oo dhanba intii dafo sigay mar ay yuqaaribu albarqu lishiddatihi sida uu sameenaha biragtu ayadiyad un wiinyo wa quwwatihi abuduslay wa kathrati lima'anihi ay yadhaba bi absarim aragtidi anti iyo mina qaada kullama makast oo adaa allahum han aftina biragas han aftin yama show fihi dareeram tusaalagu mabwaa مبا اللي مد ايين ان من كان او منافقين تأه او ايركا غالد اه اخواني في الله روب او ايركا كدهي او ظلم ايو مقدي ايو برخ ايو هرو وددوهي ماركي او قوب دو او ايونا دره رايان ديگا فرطة غالد اه ماركاست هرو هاوير ايو كو ابس ده مارك انتي برخ ديد الهين سبحانه وتعالى غالو او نمب انليس غريس انتا وابو كوبي وليت دمشان كتال غالين اللي هورا لك ديلي وا مارك amma ma basigay markii iyo dareerayaan intin markaas biragaas baan dhoku dafo oo walba aragu waayaan yakaadu ma basigay albarqu yaani
iftiinkaas oo biro gamay basigay yakhdafu intii isu ku daf abasaarahum aragtidii intu daf wa idaa adallama markii biro roog sidoon oo mugdig nagad calayhim kordhyo ku mugdiyaw qaamu markaasa haddin isuru maayan yacni shaqso oo micna meel duur ee usu maraw oo jidkanan argaan miroob wabadaaso mugdina jiro markii irka biraglay micna jidyo aragaayanoo dareeraan waa marag markii oo irka biragtu usa dhaafana suru maayan ma dareero koraan waa marag taasna maba mithaalka ilaahay subxaana watacaala unku biyaaye markii irka xabiraga iimaankiiya markii haan aftiino balay haan arag markaasa hundhoojo iyo qalbijo wal aragay waa marag markaasa xaggana aragaayan laakiin markii iimaanka qalbijood dhulay iyo ku arag oo ku baha meeliyo suru maayan ma dareero koraan waa marag kheyrkana ma aragaayan shartana ma aragaayan wanaagna ma aragaayan nifaagaas iyo kufrigaas qalbijo ku jirona mina maxa ku bahaw iimaankna ma galaw wa idaa waqtigii adallama alayhim micnaha biragaas ku mugdiyaw kordho qaamu istaagaan ma dareero koraan waa tusaalahan oo kale may lay fahmi kuren lang oo micnaha gaal jir eh ama loo jir eh aman egin meel ee usu rooga hamiigna ata miroobna da-aas oo markaasna biragna dareera biragaas markuusan biraga lay jidkii iyo meeli biyo yaala iyo meeli la maro lahay markaas lay fahmaw waqtiga kaleba aan fahmi korneen adaba istaagaso ama surumaaso markii irka balay haralay ilaa hal kilomitr hal mara fiirsidaas markaas lay dareeraas way gaaladan oo munaafiqiintana irka iyo biragiis oo meeluun laka sheegahay birag aadi ana ma ah roobna ma ah roobkaas oo irku ku kooyilay waxyaga ilaahay subxaanahu wa ta'ala way waxyaga oo samadu ku kooy way biragga usuwadoodu may waaye iimaankii iyo rumeyntii iyo allah subxaanahu wa ta'ala laka kalsoonaday way markii biragga usu roogsadoona iimaankii oo laku qaaday oo qalbijo lagu siibi way ma dareere koran kheyrna ma arag koran wanaagna ma aragayan marka walow shaa allah ilaahay maba eray ilaahay subxaanahu wa ta'aala haddii usufada ladahaba la taba kor bisamihim micnaha dhigaashoba ilaahay la taba koro marka maqalka oo micnaha aalaadka iyo wal ku dheegayano biragga iyo ku dheegaanba hal mar dhub iyo laga sii korbay wa absaaruhum aragtida iyo ku aragaayan micnaha biragaas iyona ku dheegaan ilaahay anti su dhuy kasii iyo awoodu korbay ina allaha ilaahayn alaa kulli shayin shay walbana qadiirun kii kara way annahu tacaala qaadirun eedii eedan awood alaa kulli shayin shay walba awoodu korway mar laa yacjizuhu ma cajis gelii kor ahadun qof fil ardi walaa fi samaa ya ilaahay subxaanahu watacaala eri wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tafsiirka qur-aanka kariimka aayadun nin